انت وغادن جيرو سومالي وجيريسا عدي ان وغادن هاي وان كغا حق لا يهر اولا ديفول دبانانو نقض مرادا رير قاتما وغادن واديركا سومالي دا كلنا وهيلبكا نبان كان داقن كوضا هالا حيرو داركنا هالو قدق علمو كلغان وحاولنا هاي وغادن اللهم صل على محمد دمانتين وان دين سلاما يا وحان دين كو سلاما يا قف كستبا منصب كو كفرديو هالكن لبا قضوب بانوران يهاد الكن وان سوكو بيا horta jabhada la yiraahdo xoreynta ugaadeen iyo 40 sano maaha Cali Shucaab aan la qabayeen maaha in Cabdulla Xasan wuxuu ahaa Olanef Maxamed Siyaad Bare wuxuu ahaa Olanef Ahmed Guray wuxuu ahaa Olanef ummadu waxay ahayd Olanef Addis Ababa iyo Nairobi waxa lagu gaaray Olanef nimo webiyada waxa lagu tagay Olanef nimo afartan sano ma horta taariikhdu way ka badan tahay 150 sano 140 sano oo qoraala calankan wuxuu ka yimi jigjiga calanka Soomaaliya jigjiga lagu sameeyay dawladnimada Soomaaliyana jigjiga laga dhaliyay xaruntuna jigjiga yahayd marka horta jabhadu 40 ma ahe waa 100 sano aan bariga dhaxan ka yimi aan xafladaha wala nafna waan ka qayb gali jiray hore ayaan waxaan u yiri oolana ugaadeen waa diirka soomaalida kalena waa hilibka had diirkaasa diirka hadaan qofka bilaaban ka lahayn qoraxda iyo qabago midna uma adkaysan karo aan marka oo dad ugaadeen waa diirka baan yiri soomaalidu waa hilibka arinta masla qaran waa halkii timajilaca inta waxaan ku darayaa cidii aan ugaadeen ahayn waan kaga xaq leeyahay oola defol dhiban aanu noqday mar hadda reer qaato ma ahay waxaana ku faraxsanahay inaan jabhada xoreynta ugaadeen iyo dhibana u noqdo waxaan kaloo ku faraxsanahay inay iyadu dhibti reer qaato ma ka soo saartay inta ugaadeen jiro soomaali way jiraysa inta ugaadeen jiro soomaali way jiraysa saddex shay bay ugaadeen ku hayeen dalka waxay ku hayeen xabad iyo dhaqan nimanka ay la degaan ee ay dalka isku hayaan dhaqan lama lahayn kama guursan jirin ma dhexgeli jirin luuqadooda ma bari jirin innagoo 20 sano aragnayna waa wada guursanayna waana dhex ararayna markii si kale looga adkaan waaye baa inta la daba maray waxaa la tegay magaalooyinkii wixii aan muqdisho ka ahayn waa la joogaa iyagii waa xagga shee laga maray dhabar jabin baynu ku nahay ugaadeen taana ha laga digtoonaado oo dhaqanka ugaadeen suu isaga xidhay nimanka ha laysaga xidho ninku hadda magaalooyinka waaweyn sidii siiba hargeysa banaanbax bay sameeyaan waxay ku leeyihiin 10 hargeysaan dhaalay 10 burcaan dheere xigta 10 garo waa xigay baa xigta nimanka dhaqankooda ha la xidho dalkana ha lagu dagaalamo kulligan waxaan u nahay ugaadeen ugaadeen yaynu nahay waxaan aad u jeclahay waxaan aad u jeclahay waxaan aad u jeclahay in dalka lagu celiyo ugaadeen iyo dhiilaasta laga daayo waayo wiilka ugaadeen ee 20 jirka ay wuxuu ku himilooday magaciisa dalka ku difaacayay dhiilaasta intii la sameeyay 10 gobol baa la qaatay dalka waa la qaadanayaa hadaan ugaadeen iyo lagu celin dalka ugaadeen iyo lagu celiyo say u difaacdaan ugaadeen dalka waan idin salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh